dumar teeba u wanaagsan. Xaakim ayaa la weydiiyey su'aashan oo ah dumar teeba u wanaagsan. Xaakimkii wuxuu ku jawaabay sidatan: dumar waxa ugu wanaagsan uguna khayr badan waa midda ku dadaasha cibaadada Rabbi, waa midda asuurta jirkeeda, waa midda carabkeeda xafida oo ay ummadana ka nabadgalaan afkeeda iyo adinkeedaba, waa midda u baari noqota sawjkeeda, waa midda ku qanacda qadarka Rabbi, waa midda sawjkeeda guriga uga dhigta janno adduun, waa midda khayrka ku qanacda dhibkana ku sabirta, waa midda si wanaagsan u tarbiyeysa ubadkeeda. Sidaas ayuu ku qeexay xaakimkii. Haddaba walaasheeda muslimadda ahay, haddaad ku sifaysan tahay tilmaamahan Rabbi uga mahdi, kuna sii dadaal inaad sidaa ahaato. Haddaadan ku sifaysnaynna, baro oo ka dhig qayb ka mid a dabeecadahaaga iyo dhaqamadaadaba. Waxaan kuu rajaynayaa wanaag. صدقا يسال ننادي حين تختنق الحنايا أرحنا بالصلاة أيا بلال ننادي حين تختنق الحنايا أرحنا بالصلاة أيا بلال أرحنا بالصلاة أيا بلال.